waxaan isweydiinaysaan oo maankiina ka guuxaya isbeddel. Waxaan idin leeyahay isbeddel codkiina kama horreeyo. xoolaha la raacaayo dadka waa la hogaamiyaa. qof kastoo hogaamiye noqdaana, qof kastoo madax noqdaana hogaamiye maaha. ixtiraam la'aanta ugu weyna hogaamiyihiina waa ka jawaab islaanta baahida shacabkiisa. baahiyihii halkan laga hadlayay ee ay qabaan dadka ree allay baday ay waddadu kow ka tahay madaxweynuhu qalbigiin iyo duuko hayaa maxamed cabdillaahi ciro anigoo xildhibaan golaha wakiilada ah shalay madaxweyne waan la joogay maantana madaxweyne kalaan dhisayaa macnuhu maaha madaxweyne waxa weeyaan isku doodmi iyo wadajin iyo nolol iyo ummad mida mana jiraan reero tartamayaae waxaa tartamaya rag raggun baa la kala raacayaa si bilcaadifada ilbaxnimad muujiseen waxaad muujiseen wax kasta oo markii hore iyo markii dambeba aad caan ku ahdeen reealley badayo isbeddelku ha guulaysto isbeddelku ha guulaysto wadajirku ha guulaysto nabadgelyadu ha guulaysato innagu waxaynu ku ololaynaynaa wanaag wanaag baynu ku ololaynaynaa musharaxaasi wanaag buu wax ku doonayaa dhammaanteenna waynu garab taaganahay innagoo mido midaysan